magaalada laascaanood waxa maanta soo gaaray ciidamada kamida ciidamada xirada difaaca gobolka cayn ee buhoole oo noqonaya gurmadkii lixaad ee si gaar ah uga baxa xirada ciidamada difaaca buhoole ciidankan oo ku qalabaysnaa taangiyada dagaalka madaafiic hubka noocyadiisa kala duwan ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay gobolka soo iyo qaar kamida deegaanada hoos yimaada waxaana ay kamid noqonayaan ciidamada halganka kula jira maamulka SNM ee ku soo duulay gobolka soor iyagoo sheegay inay fiya maalba u huri doonaan difaaca gobolka sool tan iyo inta laga saarayo ciidamada maamulka SNM ciidamadan oo si iskooda isu soo abaabulay ayaa waxaa gacan ka geystay inay soo gaadhaan gobolka sool garaac cabdillaahi axmed sulub oo ka mid ah ismada dhaqanka gobolka cayn waxaana ciidanka maanta ku biiray furimaha dagaalka soo dhaweeyay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada gobolka sool hoggaanka SSC bashiir xaaji cali iyo mas-uuliyiin leh maanta halkan gobolkii sool waxaan ku soo dhaweynaynaa ciidankii qalabka siday gobolka cayn saraakiishii iyo ciidankii iyo dabaabaadkii dhammaanta waxaanu leenahay reer buhoole awalna waa joogeen horena waa joogeen haddana waa yimaadeen gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha allah wax yar baa inoo hadhay waayo wasti weeye maanta waa fiftii u dambaysay waxaan ilaahay ka rajaynayaa in guushaas ilaahay idinku simay inaad ka faa'iidaysataan ubaddana uga faa'iidaysaan gacmo furan mar labaad masadex ku soo dhawaada aad baan ku mahadnaqayaa saraakiil gurmadkeennii ciidanka cayn inuu maanta na soo gaadhay oo ay hoggaaminayeen dhammaan saraakiisha ciidamada oo hareerahaga tuban waxaan u malaynayaa fariintani ku filan intaasi ugu filan muuse biixi waxa weeye fariintii ugu dambaysaanu diraynaa waxaanu leenahay war caruurta aad soo qaladay ee godoodka ku jira kala bax waad aragtaa maanta wax noo maqani ma jiraan waxaanu ku leenahay qaado talada oo ka bax meesha haddii kale xoog baanu kaaga saaray sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha gobolka cayn maarxin magacaygu waxa weeye yaasiin bashiir jaamac baydan waxaan ahay saraakiisha ka tirsan gobolka cayn ee ciidankan hoggaaminaysay waxaanu u soconnaa difaaca gobolka sool in badan baad afkeeda kala daysan weyda ciiddan xagga kale annagu waxaan u soconnay dee halgan waana u soconnaa hadalkanoo halkan ka furanaa ma jiro waxaan aada ugu mahadcelinaa ummaddan soo dhaweysay annaguna dee waxaan ku soconnay waa loogyahay wabilaahi towfiq waxaan u mahadcelinayaa ilaahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin nagu soo simay maanta annagoo nabad qabnayn halkan nimaadno oo aan jeero horo timid deegaankan hoggaaminayaan bulshada ss iyo khaatumo iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay oo hiil walaal ka mid tahay hiil walaalwa marka waxa weeyaan arrintaas waa idinka mahadcelinayna soo dhaweynta waxaan ku soo koobayaa annaga waxaan wadnaa intan keliya maaha waa nalaga dambeeyaa waxaanay haysan baa naga dambeeya insha allah waana keeni doonaa kadambana waa isugu dambaynana aad iyo aad dhinaca kale garaad cabdillaahi axmed sulub ayaa mahadcelin iyo dardaaran u diray ciidamadani maanta soo gaadhay gobolka soor isagoo sheegay in ciidamada gobolka cayn ay horenay u joogeen haddana ay yimaadeen kuwo kalena ay soo socdaan halgankuna uu halkiisa ka sii socon doono bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ilaahay waa mahadleh maanta waxaa soo gaadhay magaalada laascaanood ciidankii ka soo kicitamay magaalada buuhoodle ee gobolka cayn ciidankan oo ah ciidamada difaaci doona gobolka sool ku biiri doona kuwii hore u joogay ka dagaalamaya muddada dheer ee lixda bilooda ciidamadan marka u horeysa waxaan rabnaa inaan u mahadcelino kuwii hore u joogay iyo kuwa cusub ee hadda yimiba waxaan u mahadcelinayaa ciidamada kuwii waxaan ilaahay uga baryaa kuwii dhintay ee dagaaladii ku dhintay in ilahay dambigooda dhaafo kuwii ku dhaawacan ilaahay u boogadhamo waan ilaahay uga baryaynaa ciidamada yimi waa ciidamo tababaran in badan soo diyaargaroobayay caawin doona ciidamadii hore u joogay ee difaacayay una dagaalamaya xornimada khaatumo iyo dhulkan ssc ciidamadani waxa weeye kuwani waa ma aha kuwii ugu dambeeyey kuwa kale wixii kale loo baahdana way imaanayaan oo ka imanaya gobolka cayn waxaan rabnaa inaan u mahad celino wixii alla wixii ka qayb qaatay halgankan ay ka mid yihiin guddida 33-ka ay ka mid yihiin wax alla wixii ku yimaa hiil walaal waxaan si gaara iyagana aan ugu mahad celinayaa dowladda puntland
madaxweynaheeda ku xigeenkiisa iyo maamulka oo dhanba oo si lixaad le uga qayb qaatay halgankan. Cabdicasiis Aadan Jaamac, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.